runti degmooni wax looma qaybsan. Waxaad moodaa qaybta Hiiraan inay u badan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle. Maamulka sare waa shan madax xubnaha ugu sarreeya. Markii horena heer jowhar waxay ku lahaayeen madaxweynaha hadda joogo ku xigeen ah ay ku lahaayeen, heer Hiiraanna afaray ku lahaayeen. Haddana heer Hiiraanta afaray leeyihiin, qaybta jowhirna halay leedahay. Ma waxay la tahay siyaasiyiinta abaabule halka laga soo qaado qotooyay ku ruun yihiin, miyay ula jeedaan qaybta hadda qaylinaysa iyagoo wixuna xaggooda jira? Ma qaybaha haloo celisho waa nagu bateenay la qaylinayaan? Horta waa gara la ahay arrintoor wax may ku wajahan tahay. Taasu waa taasaan leahay. Waxaan leeyahay arrintaasu arrin loo baahan yahay maahan. Cidda hadda qayla idaana cune idaana cabaadeha hadda kahor lagu xantay iyogaa yiri. Marka wixina xagga saamigna xagga u badan yahay, qayladina xaggay u badan tahay. Marka maxaqaa ka qaylisiiha ahoo qaybtaana wixii laga badsadee in loo soo celiyo may dadku la karkarayaan? Ma dadka deegaanka degan oo Hiiraanka la degan waxay qaateen oo ogolayn? Waxaan jeclaalay arrintaas in siyaasiintooro iyo aqyaartooro iyo bulshada dhammaan isweydiiyaan waxa loola jeedo. Anigu ma garana, bal horta in laisweydiiyo arrintaas waa rabaa. Hadlayay nin xildhibaanna ah, wasiirna soo noqday, Goodax Barre, yaa wuxuu aad uga hadlayay arrinta. Goodax aniga hadda arrintiisa ku fogaa maayo. Haddii xilka Goodax marka hadduu xil haayona, waa nin bulshada dhammu inay faraxsan tahay oo say rabto hayso. Haddii xilka laga qaadona, balaayo dalka nabadu kama jirto, waa balaayeysay. Marka horta Goodax intaa u dhaafmaa, wuu maqlayo madaxweynaha Hirshabeelle inuu dhahayay nin aqoon le maaha, nin wax garta maaha, nin cunsuriya maaha. Labada Soomaalida aad taqaana iyo waana dad isku deegaana. Marka labadoor halki cunsuriya iyo halki xunbad waxaan leeyahay ummaddaa taqaan, laakiin inaan bulshada la kicin. Marka taasina taasaan ka leeyahay arrinta. Marka Hirshabeelle arrin hadda waqtigi in la dhiso la rabay, haddii wax kala daadsan yihiin in la daardaarsho la rabay ay ahayd, laakiin in dib lagu qabto rag siyaasiyiinoo saas uga hadlo mar ilama ahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta heer Hiiraan arrimada hadda socda waxaa ka qabtaan obolojeysna ka baashan. Taas ma haysaan uga gudba dowladda dhexe. Waxaa la sheegayaa aniga ninku dadku waa isfaduulsha, laakiin nin janan aa lagu sheegayo Hiiraan ku sheegaya ninka abaabulka hadda hogaamiye u ahay maamul goboleed iyo saraakiil qaranku leeyahayna isuma adkaysta. Marka dowladda dhexo waxaa laga rabaa arrimadaas inay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo waxaa loo eedeynaa inay dib u gurato iyadoo la rabay waqtigeeda ku fogeysato. Arrinta Kismaayo laga hurinaa iyo arrinta Hirshabeelle hadda ka socota, dowladda dhexo haddayan aragti lagu qanci karo ka qaban, iyadana sidii mucaaradku ayaanta ku qaylinayay oo inay wax boobaan rabaan, arrintaas ay ku saleysnaahe. Marka dowladdaynuna waxaan leeyahay arrinta wixii maamul goboleedyada ka badsanaya ha ka qabato kata weyn. Saasaan arrinta Hirshabeelle uga baxaa. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.